دوغسيغا اوغو با حد دوين سومالي لان اي شيخ ابراهين مغالا دا برعو عيا مناسبات بالعرانو سهر سرع لوسو اغا سمي اسلام مرحان تانا لوغو شاعين اي اي فريتاكا سنة دوغسيهات كلابا دا كون ساقاليا طبان الا لابا كون يلا باطن لغونا ابل مرين اي اي اردائي دي كالما سرعكا غشاي تحانات كي شهادي غاها يكو ونخلي غاها عيا لوغو قبطي برحاد دهور دوغسيغا سي وحانا كلا سواقايب غالي حفلت دا سي برزاب كوينكا قبل كاتوغدير محمد عبد الله ابراهيم نفاقو اسو دوغا وزارة دا وحبرشاد ياسينيس قبل كاتوغدير محمود حسن عيناشي يم مسؤولين كسعودية أصحاب تقارك سومالي لان وقهرين بمامولها قودة دوكسية دا الشيخ إبراهيم عبد الرحمن أحمد حاتش عو أيهان بالي أودري أرضي دي كالما هوريكا قشي تحانات كنقلي قها إيكو إشهادي قها أصيدو كلي مسؤولين تقوبل كا إيكو وسهرة دا وحبرشة دا يأينا يدي ساكا ومناسبة دين إنو دوكسي قيمة حبادنا حوصر دي حي يسري الشيخ إبراهيم ومدن قدومي يقدومي يال aynu u munaasabanayna waxa xafladan u daaran tahay furitaankii sanad dugsiyeedkii 2019 xafladaas oo isugu jirta laba qaybood gudoomiye mid waa furitaankii oo aynu ugu munaasabadeenna ardaydeena walba jaysaadka siin jirnay oo ardada kaalimaha sare ka gala dugsiga dhexdiisa munaasabada labaadna waa munaasabada aynu qabanayna ardaydii form 4 ka ahayd oo kaalimaha galay oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Saalax oo aan ka xumay maanta inuu naga xanuunsanayo ardaygaas gudoomiye waa taanu kaaga warbixino uu xanuunsanaya waa markii hore waxaanu rabnaa inaanu ducayno ardayda form 4-ada ee imika kaalinta ku jira iyo guud ahaanba ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim dadaalaha wuu gaadhaa dadaalaha wuu gaadhaa manchada wachada marka halka dadka maanta loogu munaasabadeynayo waa dad qiimaro oo u ducaynayna ardayda fooda ku soo haysa form 4-ka waynu wada hadli doonaa waqtigeenu fursad isu haynaaba inuu wada hadli doona laakiin maanta waqtigu waa ciriiri waxaan doonayaa inaad ballan qaadaan gudoomiye waxbarashaduna waa inala fadhiyaa kaalinta dugsigu taagan yahay diyaar ma u tihiin inaad hore uga marisaan form 4 ma ismaqlayna eelkiina way fadhiyaan eelka diyaar ma loo yahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan ammaan iyagana u soo jeedinayaa macallimiinta dugsiga waxaan ammaan kale u soo jeedinayaa oo aan maanta inala joogin guddidii waalidiinta ee dugsiga CECD oo ah lafdhabarta dugsiga Sheekh Ibraahim xafladan lagu maamuusayo ama ujeedadeedu ay tahay in sanad dugsiyeedkii cusbaana aynu ku daafurno sanad dugsiyeedkii dhammaaday hawshii aynu qabanayna midheedii aynu ugu dabaaldegno aad iyo aad baan tan ugu faraxsanahay ilaahayna waxaan uga mahadcelinayaa subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan ee ay tii horena inoogu qabsoomtay sanad dugsiyeedkii horena inoogu dhamaaday een ceebi inooga raacin si nabadgelyo oo amni oo caafimaad qabta aynu uga soo gudubnay ayaan ilaahay uga mahadnaqayaa waxaanan rabbi subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa ka soo socdana si qiimo leh oo sidii hore ku qurux badan inuu inoogu isna inoogu hirgalo waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii idinku soo tacabtay maamulka dugsiga oo runtii nin aad u qiimo badanah oo waayeel ah oo tiirdhexaad u ah dugsiga waalidiintii iyaguna idinku soo tabcay iyagana halkan mahadnaq baan uga soo jeedinayaa waxa kaloo iyaguna halkan aan ka xusayaa oo aan jecel inaan halkan uga mahadnaqo guddida qiimaha leh ee dugsigan lafdhabarka u ah waxaan kaloo
أيان العقد على البخاري.